wadigan ballaaran uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Taliil Biixi ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Wafdiga taliyaha ciidanka lugta waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 12-ka Abriil General Tawane Axmed Guray. Garoonka diyaaradaha US Khalifa ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka General Axmed Maxamed Cali Sotoreedisho. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27-aad ciidanka xoogga dalka Kornel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay Daljir, taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jaate Cismaan. Ujeedka uu taliyaha ciidanka lugta Beledweyne u yimid ayaa waxaa lagu sheegay xal u helista colaadaha ku soo noqday gudaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaana waxaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee lagu arrimiyey gobolka ugu horreyntiina, waxaana la soo dhaweeyey mahadcelin goobta ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jaate Cismaan. Ragaan oo ragaan soo wada shaqeynaha jananada ah oo aan garanayo Soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fikirayaan, iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeyo aan rabno, ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Beledweyne, ku soo dhawaada qalbi furan. Dhanka kale, General Abukar Xuud oo si weyn kaga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey imaashaha taliyaha ciidanka lugta, wuxuuna sheegay in khilaaf walba oo jiro ay mudan tahay in lagu dhameeyo wadahadal ayna soo dhaweynayaan. Maanta soo dhaweynaynaa General Biixi oo runtii ah saraakiisha isla soo fartirnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah, wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Dadow marka ha isku sirminaha ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Taliil Biixi ayaa sheegay ujeedka magaalada Beledweyne u yimaadeen ay tahay xal u helista colaadaha ku soo noqday magaalada Beledweyne, iyo sida ay markaasi magaalada Beledweyne ay kaga bilaabalayeen howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab. Haddii colaada Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa iyadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa iyadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidnillaahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha allah waxaan ku raadsan doonaa wada sakiran Ilaahayna aan ka baryayna Ilaahay inuu noogu soo dhaweeyo oo noogu fudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha allah inay nabadgelyo u timid. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.